taageerayaashan tirada badan ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay maanta muujinayeen taageerada mugale ee ay u hayaan musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga kulmiye waxaana ay cadeeyeen in ay hiil iyo hoob la garab joogaan isla markaasina ay u baahan yihiin in mar labaad ay doortaan madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Abdirahmaan Abdullaahi Ismaaciil Saylici waxaana munaasabadani ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo iskugu jira mas'uuliyiin uqaal waxgarad salaadiin haween iyo taageerayaal aad u tiro badan waxaana halkaasi ka hadlay isla markaasina muujiyay taageerada ballaaran ee ay u hayaan musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadweynihii halkaasi ka hadlay waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa gobolka Awdal bulshada kala duwan ee ku dhaqan oo iskeediyada isku xilqaantay oo garatay inay taageeraan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kuna taageeraan waxqabadka muuqda ee muddadii xilka ay hayeen ay ku arkeen ummaddu marka ay wax aragto waxay jeclaysataa waxa ay aragtay in loo sii kordhiyo oo wax loo sii qabto waxaanu inagu taageeraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in mar labaad la doorto sababtoo ah way mutaysteen waxay mutaysteen maanta waxaan oga go'an haddaan nahay shacab ku dhaqan Awdal iyo Sanaag Gabiley inaanu taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo musharaxnimada dambe uu soo sharaxay iyo madaxweyne ku-xigeenka Abdirahmaan Abdullaahi Ismaaciil Silaanyo sayru waqtigu way saaciday idinka salaanki u baxay loo sareyn jiray سنين يا كبير شعب هو اللي سبعين يا سنان يعلي يقول يا نفس صورتان سلطان يا كبير كي ربعنا كسرتان سوق يحرية ربعنا كسرتان أبيض ثقافة ربعنا صورمان كذا كاس اليوم ربعنا سمايسان اعتراف كسولة ربعنا السلجة فضبط سنة وضبع سيراي وكدورانه كدادي جاشنا qaranimada Soomaaliland waa muqaddas waxa la yiri halkan waxa jooga Soomaaliland rag kale helay koonfurta laakiin way naga badan yihiin waxa laga waayay rag taladii rag weeyay dhibaatada maanta haysata taas oo soo qarax yar iyo shan la qaxiyo waxa hargeysa ka dhacana ummadu qaara karna waa dadka yar madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay go'aankoodu ahaa jamhuuriyadda Soomaaliland markii la isku yimid in loo tixgeliyo maanta inay doorashada iyagu isku soo taagaan oo nin kale isku soo taagan midka kale Muuse Biixina oo ahaado gudoomiyaha oo kolka hore ku meel gaar ah oo maanta mid si rasmi ah loogu qabto shirka saddexaad waxaan maanta halkan Muuse leeyahay kun iyo 266 qof oo isku yimid weyni xisbiga ee saddexaad waxay gacanta ku taagan inay gudoomiyaha xisbiga tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu go'aankeennu ahaa inay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga uga qayb galaya tartanka soo socda 2005 iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenku inay labada maanta mas'uul ay ugu sarreeyaan dalka yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu ku taageeraynaa wixii aan halkaa ku soo kala saxeexannay ayaanu ku taageeraynaa waxa kaloo aan ku taageeraynaa xisbigu 2002 maalintii la aasaasayay iyo ilaa maanta annagu xisbiga sidii baan ku jiraa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo musharax ku-xigeenka Abdirahmaan Abdullaahi Ismaaciil Saylici waxaan leeyahay ambalyo soo dhawaada musharaxnimadiina ku soo dhawaada walaalayaal waayada waxa soo baxaya dhawaaqyo dhegaheenna inta badan ku soo noqonaya taasoo ugu
وبلغت وكني نيجا وأنا نقول هيجا وحسب جاي وصل نقو ورجوله ما ينقطعني نسورك بعد ما نستفقع si kastaba ha ahaatee munaasabadani maanta lagu taageerayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland musharaxnimada ay mar labaad isku soo taagayaan jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiye ayaa noqonayn munaasabadii ugu horeysay ee lagu taageero balse waxaa horey uga dhacay gobolka Awdal iyo guud ahaan Soomaaliland munaasabado kala duwan oo lagu taageerayo labadan mas'uul Maxamed Cabdilaahi Dabshid Karsan TV magaalada Boorama.